intaa kadib maanta waxaa aada farxad iigu ah labaatankii sano lasoo dhaafay ciddaanu dhowr ninay jawaan ugu jiri jirto garabka u saaraan jirta wax ka dhacsado oo ka fuqsado oo yidhaahdo war jawaanka nagaa idin kula jirne dhulka dhigana lama arki jirin marka maanta in dad ka dhacsado la helo oo la yidhaahdo taladaas looma dhama dhawaqaas xun nooma wada dhahna dad dhihi kara la helo aada iyo aada iyo aada iyo waxay u tahay fursad iyo horumar dhow sano ka hor maysan jirin. Intaa kadib soomaalidu dhal yay tahay warkeennu wuxuu daba joogaa shirki maalin dhoweyd ka dhacay hotel tropical dainile oo dadan maxaa la yidhaahdaa magac wadaagnaahu ay sheegeen inay ku abaal marinayaan uguna mahad celinayaan dadkii maatadii soomaaliyeed iyo middeenniba qaxiyey. Anigu ma aqaan meelay caqliga saliimka uga taallo maatadaadii aan qaxiyey, haddana ii mahad celi. Ujeeddada ugu weyn oo meeshaas laga lahaayna waxay ahayd in fariimo siyaasadeed la dhex dhigto. Sideedaba dadka meesha joogay ama ha ahaadaan dhaqan ama ha ahaadaan siyaasiyiin wax sharciyad ama legitimate oo ay u haystaan inay nagu metelaan ma jirto. Warsow sidaas ma allaahuma hal balaqtu. Horta waxaan u malaynayaa intaan iyo inta kaleba ha maqasho wax sharciyada oo ay nagu meteli karaan amaan goob ka dirsanay fagaaro looga dhiibay ma jiraan. Waa waxay meelaha ka maxaa la yidhaahdaa ka maroogsadeen muddayna nagu soo wadeen waanu u samri weyn intaa ka badan waa adkaysa weyn. Intaa marka laga soo tago qabiilka wanaagga ayaa laysku metelaa ee xumaan laysugu metelo. Haddii qabiilku deegaan horumarsanayo ama uu maxaa la yidhaahdaa dan guud ka shaqaynayo ama dowladnimada iyo qarannimada wax kaabaya ka shaqaynayo waa wanaag waana laysku metelaa. Laakiin haddii wax xumaana oo ama qof ama qolo ama qabiil ama qaranka lagula duulan yahay ama lagu duminayo lagu samaynayo walaalo waxaas kugulama jiro, waa dhihi kartaa diiniyan waay. Intaasaan maanta meesha u fadhinaa. Marka intaas laga soo tago waxaa la arki jiray dhallinyaro dagaalka iyo fawdada iyo qaribka u horeysa. Maanta aniga kow iga dhaha dhallinyaro nabadoona oo leh wardee nabadaan rabnaa, fawdo ma rabno, wax badanaa nala adeegsaday, wax badanaan maxaa naqanay maliibeenayaal lagu liibaanay, intaan ka badan waa nagu filan tahay, intaan ka badan uma dulqaadan karno, ha nagala joojiyo. Dadka da'daa oo cimrigoodii soo qaatay oo fursadii iyo maxaa la yidhaahdaa noloshii wanaagsaneed iyo dowladnimadii fursad u helay inta yartaa oo hadda neeftu nagu soo naqanaysa iyo naga carqaladayn. Waalidaa nagu soo rafaaday qabiil wax nama barin, qabiil nama soo korin, qabiil maxaa la yidhaahdaa fursad iyo nolol nooma hayo, nidaamka iyo systemka inaan la jirno yaa danteennu ku jirtaa. Qof walbo inta fadhiyana dantiisa ku jirtaa, xitaa ayaga ay ku jirtaa waynan ogeyn. Miirka Allah uu keeno. Waxaa la yidhaahdaa damac waxaa ugu daran midka ku miirtira. Ragga odayaasha waxaa miirtira damac, ilaahay caqliga u soo celiyo. Intaa marka laga soo tago muhiimadda meesha laga rabo waxay ahayd fariin siyaasadeed in laga diro 2000 dowladnimadaada hadda aan haysano cartay kasoo bilaabatay 2000 kursiga waxaa lagu soo qaatay walaalow iyo tuugmo iyo Ismaaciil Cumar Geeli wixii u dhadhowaa inay soo farsamaystaan. 2004 waxaa lagu soo qaatay hogaamiye kooxeed inuu u xoogo dadka oo uu yidhaahdo hebelaa lagu qorayaa, hebelna meel fariiso. 2009 waxaa lagu soo qaatay muqaawamo iyo ARS. 2012 waxaa lagu soo qoray 135 oday oo Mahiiga soo qoray. Ragga siyaasiyiinta maalinta dhoweyd tropical ka hadlay waxay bulshada ku beer la xusanayaan waxay ahayd sanadkan murusada wuxuu rabaa madaxweynenimo ha laysku duubnaado ha la wada dhiso. Waxa ujeedadoodu tahay waxa waaye inay xildhibaanada ku helaan qayraan dhisaynaa xildhibaanadii aan 20 ku fadhinay oo naana waxba idinkugu qaban mar labaad ha nagula soo celiyo. Ujeedkoodu waa intaas, qayraan dhisaynaa ku soo cid geli rabaan, ha la racdeeyo, ha la takooro, deegaanna wax uma qaban, dadna wax uma qaban, dowladnimona wax noogama soo siyaadin. Waxay noqdeen qooryalo naftooda noolaada iyo manoolaada iyo nooleyaa jira noolaada iyo manoolaaday noqdeen. Wax ayaga keligood ku filaaday noqdeen dowladnimadii. Wakiil noogama ahayn, wax noogama soo siyaadin jirin, yaan lagu soo beer laxuusanin dadka aan ka dhalanay murusadow qayraan dhisaynaa kuraasti ha nagula soo celiyo, yaan nagula beer laxuusan.
غير علف كيسو هلا هدو هل ربنا وهلا يا قبيلنا الدو قبيل مدحوين إني ماذا ما ضونت قبيلنا لقى ما ضون صومالي لقى نح ضونا كان بين يحد حدش يوم حالة يرى فرسموينا الغضون تا أرنتا يا نقول صو جنبنن وحال الربا مركان حل بعنا أنت أرنتا سلعة دفضانو بير الحوس النجلو مركان كراس تسينو والله إليه ويلكي دسا يا نان دانو إن اللغة جلافة سقط رفتان الربا يا صو عجلة أي صو درا والله أنت سلوك دلي رومايستا أما هالرومايستا نيرة وفلسفة لغاتن صرنا نقول صو دقاي إنه انقف أنت ور لغلا بلا ما يهرجشوا نو أما برضو وياهن إن الصو عجلها وحو هاينا اللي جلو وريجي ثلا يتجات وحو هاينا يسن جرن الصوت ديرو يعني أركي جرني دوغة ذاك وحو ألف نينا وحالقش وحو ألف لغو ما حكومة كرا اللي عال ده وزير ورفافين يا وزير كإزجار سينتا يو لبعتان صنو مرصدك هر هاي أو ربعي إنه كم عمله حد غيرها لفتي الصو كردي واكحو يا يو رال كم عن قف أسرق كهر ريسون مرصدك وحكت رأي إنه جرت مرة sidoo lugaha suulan dhufalahay qeyraha laftiisa u nasteexayna farriina u direyna nimankaas lugaha ay suu ka dhufalahay inay ka shaqeynayaan saaxada kaaga saari lahayn wanaag kuuma wadaan yey ku gambanin anaga naqaane intaas aan rabaa inaan farriintayda ku soo koobo murusada waxaan leeyahay mayranay maxaa leeyahay nimanku aqoonad mayrad u lulushaani laga sheegay nimankaas yey calan beena noolulin halaga digtoonaado jufool bu kursigeeda ha xagsato wixii dardarya iyo xoog uu waa tabar loo waayo waa gaar laakin ha laga digtoonaado murusada labada meelo ku tilmaamay waa galhareer iyo ceelbuur ayadana 20 sano 15 sano waxa haysto col in loo dhaqaaqo waxa diidan ragga siyaasiinta waayo hadii galhareer kursi la geeyo ama ceelbuur la geeyo saajal la dhigo oo aan aniga iyo adinka iyo qof naga mid ah aan doonano ragga hadda ay kootada u xiran tahay oo jawaanka looga jiraa ari iyo waxara isaga fakana ari iyo waxaro kan lugaya asaga fakana arinta laga digtoonaado wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh premier wallet wa application usub oo ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxa kamida waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ku lahayn bankiga premier wa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha wax barashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier